walaaxsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasta oo joogtaanba ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah Ruushka oo gantaalaha laga qayliyey ee madaxyada nukliyeerka xambaara ee badda hoosteeda la dhigo ee loo yaqaan Poseidon geynaya badda Arctic-ga iyo meel u dhow xeebaha Maraykanka, iyo Maraykanka oo ka walaacsan dhaqdhaqaaqa military ee Ruushku wado. Waxaa kaloo in ku soo qaadanayna barnaamijka maxaa keenay dhaqdhaqaaqa military ee Ruushku haatan ka wado xeebaha waqooyi ee dalka Ruushka iyo xeebaha u dhow dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale caalami ah ayaan ku soo qaadanayna barnaamijkeena ku soo dhawaada. Waa hagaaga aynu ku bilowna, iyada oo haatan ay jirto xiisad xooggan oo ka dhaxaysa waddanka Ruushka iyo Ukrain, ayaa waxa oo markaa ciidamadii iyo hubkii iyo gantaalihii dhammaan uu Ruushku lahaa oo dhan laysugu geeyey waddankaasi Ukrain. Ukrain oo markaasi dhinaca kalena ay reer galbeed ku taageersan yihiin, oo markaa ay sheegeen haddii uu markaa Ruushku weeraro in ay iyaguna soo garab istaagi doonaan. Markaa Ukrain ayaa waxaa haatan haddaba dhinaca kale bilaabantay Ruushka oo markaa sameynaya dhaqdhaqaaq military iyo difaac markaasi uu isaguna sii gelayo, iyo weliba dhaqdhaqaaq military oo markaa uu eeg isaga laftarkiisu inuu isku diyaarinayo weerar. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa waxa uu digay dalka Maraykanka uga digay iyo reer galbeedku inay soo raacaan dalkaasi Ukrain oo markaasi ay wax taageeraa u muujiyaan, waxaana ay sheegeen in Ruushku markaasi uu tallaabo uu ku edbinayo markaa dalka Ukrain uu ka qaadi doono. Haddaba iyadoo taasi jirto, haatan haddaba ayaa waxaa la arkay ciidamada Ruushka oo markaasi dhinaca waqooyi ee loo yaqaano badda Arctic-ga ayaa waxa ay ka wadaan markaa dhaqdhaqaaq military, iyagoo halkaasi ku aasaya markaasi nidaamka gantaalaha xambaara ee loo yaqaano Poseidon, kaasi oo ay Ruushkuna u yaqaanaan super weapon ama hubkii ugu khatarsanaa oo ah hubka la mariyo xagga badda hoosteeda la mariyo ee lagu xidho madaxyada nukliyeerka, kuwaasi oo markaa haddii Maraykanka lagu rido ku sameynaya gebigay xeebaha Maraykanka ku kicinaya tsunami mawjado dhan oo markaasi sidii tsunamidii oo kale ah, oo markaa ah fallaadhaha radioactive-ka ee halista ah ee markaa dadka waxyeelada weyn u geysta ku samayn kara dhammaan xeebaha Maraykanka oo dhan. Haddaba haatan ayaa Ruushku waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana ciidamada military ee dalkaasi Ruushka ay haatan bilaabeen in ay markaa badda hoosteeda ku aasaan badda Arctic-ga weeyaan ee dhinaca cidhifka waqooyi ee adduunyada ayay markaasi ku taala badda Arctic-ga ee weeyaane wada barafka ah. Baddaasi ayay haatan ku aasayaan markaasi nidaamkii weerarka ee moogtay gantaalaha badda hoosteeda mara ee loo yaqaano Poseidon. Haddaba waxaa markaasi sidoo kale ay markaa dhaqdhaqaaq ka wadaan xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, gaar ahaan gobolka Alaska loo yaqaano ee Maraykanka ka tirsan, gobolkaasi oo markiisii horeba ahaa gobol uu Ruushku iska leeyahay. 1867-kii ayaa laga iibiyey markaa waddanka Maraykanka, oo markaa Maraykanka ayuu haatan ka tirsanyay gobolka Alaska, laakiin markeedii hore waxaa iska lahaa waddanka Ruushka. Haddaba waxaa haatan xeebaha ay wadaagaan Raashiya iyo waddanka Maraykanku ayaa waxaa sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada military ee dalkaasi Ruushku, waxaana sidoo kale la sheegay markaa inay badda hoosteeda ay markaasi ku aasayaan nidaamka gantaalaha ee loo yaqaano Poseidon, ee kuwaasoo badda hoosteeda mara, kuwaasoo markaa sababaya inay qaadaan madaxda nukliyeerka oo markaa xeebaha Maraykanka, magaalooyinka ku yaala iyo gobollada ku yaala xeebaha Maraykanka oo dhan markaasi haddii ay ku dhuftaan markaa haligaya kumanaan ama malaayiin qof nafahooda oo markaasi ku nool gobollada Maraykanka. Haddaba Maraykanka ayaa haatan waxaa soo wajahday cabsi weyn oo ay markaasi iyo walaac ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa ay haatan Ruushku wadaan ee markaasi ay u soo jeesteen xeebihii u dhexeeyay Ruushka iyo markaasi Maraykanka, dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan. Haddaba mid ka mid ah aqoonyahanada u kuurgala dhaqdhaqaaqa iyo militariga dalkaasi Raashiya oo la yiraahdo Israf Yelenkilichi ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan haatan ay wadaan Moscow inay markaasi yihiin dhoolatus ay
markaas iyo hanjabaad ay u jeedinayaan dalka Mareykanka hadii uu marka uu far soo qaado Mareykanku in ay markaas ay diyaar tahay Raashiyana oo ay talaabo ka qaadi doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka afayaan u hadlay waxa uu sheegay markaas in ay wadiigayaan Mareykanka inuu faraha la soo galo arrimaha Ruushka ee ka socda dalkaasi Ukraine hadaba haatan dhinaca kale mas'uuliyiinta Ruushku dhaqdhaqaaqan ay wadaan iyagu waxa ay ku macneeyeen marka in ay tahay mid ay ka leeyihiin dooyin ganacsi iyo daama dhinaca kale badda waxay yiraahdeen baddi Arctic ayaa haatan waxay u eegtay mid badda Arctic sidayn ognahay waa bad gabiyeed oo baraf ah waxaana sheegay baddi Arctic haatan in isbeddelka cimilada ee dhacaya ay ku keeneen marka in ay baddaasi dhalaasho oo ay marka barafki dhalaalo taasina waxa ay keentay bay yiraahdeen Ruushka oo markii hore ku faani jiray in uu yahay wadan aan weligii la qabsan oo markaasi aanu cadowgu qabsanin taasoo ay laba qodob sabab u yihiin oo ah wadanka Ruushka oo ah wadan gabigiisuba uu baraf ku fadhiyo dhinaca waqooyi aan weligeedba laga soo marino ay ah dhinaca Arctic oo badda Arctic oo baraf fadhiya ahayd oo wadanka Ruushka weligii dhinacaasi lagama soo weerarin manayna dhicin weligeed Raashiya in ay cadow qabsadaan oo markaasi laga awood roonaado uu ahay waxay yiraahdeen sababtoo ah cimilada Ruushka oo badman baraf hadaba haatan barafkii ayaa dhalaalay ayay yiraahdeen sidaa darteed dhaqdhaqaaqyadan aanu wadno ee military waxaanu ugu talagalnay bay yiraahdeen marka in aanu marka iska difaacno cadowga nagaga iman kara dhinaca waqooyiga markaasi Arctic halkaasi oo haatan maadaama barafkii dhalaalay noqonaysa meel dhow oo markaasina laga soo weerari karo sidaa darteed aan waxay wadnaa bay yiraahdeen Ruushka hadaanu nahay nidaamkayga difaaca waxaan doonaynaa wadankayga inaanu ka difaacno goobtan nagu soo banaanaatay iyo baddii Arctic oo dhalaashay sidaa darteed waxay noqonaysaa furin nagu soo furantay furintaasi ayaanu marka iska awdinaayo galdalooyinka halkaa ka soo banaanaaday ay iyagu leeyihiin markaasi waxaana ay dhammaan gantaalihii badda hoosteeda marayay ayay markaasi iyo nidaamkii gantaalaha si ridayay ee Buseydo ayay markaasi halkaas ugu geeyeen haddaba gantaalahan badda hoosteeda hoos marinaya ee loo yaqaano Raashiyan Buseydon ayaa waxaa sidoo kale markaasi loo yaqaanaa gantaalahan waa qaar aan horta aanay ciid wadin oo waa sidii droontii waa unmanned weapon weeyaan sidaa darteed waxa uu shaqeynayaa marka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa droonta gantaalaha badda hoosteeda la mariya ayaa loo yaqaanaa hadaba waxaa la sheegay marka in nidaamkan gantaalaha ay badda hoosteeda ay geynayaan Ruushku ay yihiin qaar aanu xitaa raadaarku qaban karin oo aan la dareemi karin meel ay ku yaalaan markaasi si yaroo fududna marka u weerari kara dhammaan Mareykanka xeebaha ku yaala iyo gobollada ku yaala oo dhanna hal mar cagta marin karaya hadaba Mareykanka ayaa haatan cabsi weyn marka aad u gariiraya oo ka baqanaya marka dhaqdhaqaaqan military ee Raashiya ay bilaabeen waxaana markaasi haatan laisugu yeedhay dhammaan waaxda taliska dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka iyagoo marka shir kale bal dhaqdhaqaaqan military ee markaasi ay sameynayaan wadanka Ruushku iyo ujeedadiisu waxay tahay waxaana la hawlgelinaya sirdoonka dalkaasi Mareykanka si marka loo ogaado bal xogo ku saabsan ujeedada uu haatan Raashiya ay wado iyo moogta inta gantaale iyo nidaamka gantaale ay meesha keenayso iyo meelaha ay ku aasayaan inkastoo ay adkaanayso kulli si loo ogaado meesha ay ku aaseen maadaama aan raadaarku qaban karin waxaana haatan muuqata marka xiiso dagaal oo marka laysku soo hub guranayo inkastoo oo markaasi ay Ruushku sheegeen in iyagu ay isdifaacidun ku jiraan oo maadaama barafkii Arctic ee dhinaca waqooyi kaga xigay markaasi uu dhalaalay ay doonayaan markaasi in iyagu isdifaacidun sameeyaan oo wixii cadow kaga yimaada halka ay iska difaacayaan laakiin Mareykanku waxa uu arkaa haatan in ay tahay tallaabo dhaqdhaqaaq military oo ay marka Raashiya ku soo gardaraysanayso wadanka Mareykanka waxaana markaasi laga cabsi qabaa in haddii doonto Ruushku maadaama uu ka walaacsan yahay oo barigii ugu dambeeyay oo dhana markaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiinta Ruushku ay doonayaan inay dib u sheegtaan gobolka Alaska gobolka Alaska waxaa iska lahaa markii hore Ruushka laakiin ku 1867-kii meelahaasi ayay ka iibiyeen wadanka Mareykanka laakiin waxa ay Ruushku sheegaan siyaasiyiintii waqtigaa iibiyay in aanay markaasi ahayn qaar markay sharci ku taagan oo niman dhulka dhacay ay ahaayeen laakiinse waxa laga yaabaa marka in hadhow in waxa soo socota marka inay marka Ruushku soo gocdaan oo ay dhahdaan gobolka Alaska anaga lahayn inoo soo celiya
تالف تركيده ماش أي كسوم وقتها وحنا أي لطك السياسة ده إن ديا ليه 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 نمركا وحياتها سكوك هنا جنتاله وجي نظام كوجي دفاع جنتاله أردن ذلك روش كسكوك هنا حيبها وده حيا وده كمريكا كي روش كارهان حيبها وده حيا جبل كألاسكا يدل كاسي راشيا كاسي أو مركاسي أنا جنتاله سمركي هوري أنا أولين وحنا هاتن شاكين روش كسكوك ديارين يو إن أو مركا وزيجو أي مركا وحويران أو أي تلامك قدام بمريكا إنك استول لبض قوادود أيهين لبض قوادود الدين كجوين لبض وطن أو مركا أي علاقة هاي سود قالوا ده حمرايو لبض وعي هايستان هو كلوج رياكا أو مركا ده الشعب كوج ماشى يكون مرنا يعني لكن وحيو موقتها هون ها تاني إن تهاي مركا دولتوس ميلترين تهاي يو موقتها سكول لباحين أنه هو بنا استا يو موقتها السكول يرا لباحين يا عيون بيو أكت هاي لبض وضوي كلا بقدان سيدو ده بقى مدة قلمان ما دام لبض وعي هايستان قنبل الدنيا أما نوج رياكا عالم كلوج بابين يا هايستان مركا الشعب كوج أي كل وكلا بقنا يعني لكن وحويانون ما دام ها تن مريكا كفرها لصو قلي يوغرين يوغرين عنا مركاسي طلابا ينو كقادة ودوني يروشو روشو ووديقي مريكا كحوليها يسكي نور كينين فراها كلابح مركا وحكا منتهن شبادي ايوم بيتنا كمتاي واهاقاك برامج كيني فلقيت سياسة عالم كون انتاسو كدن يهي تن ايو كل انتذين دم بي نبدقليو